shaqada gaabana aanu yimi halkan wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo xilkeeda hayo iminka ayaa waxa ka socda gobolka qaybtii ugu dambeysay ee shirkadda Sunkeyn isku xirkii xariggeeda ay dhulka marinayso ee fiber optic dabeedna waxoogaa qalabka meesha maraya iyo hawsha la hayo oo aad u culus ayaa dadka shicibku waxoogaa ay u qaateen baahi ay qabaan oo wadooyinka oo iminkana waddankeena horumarka ugu badan ee ka socdaa gobolkuna runtii xalka weliba u maraya iminka xariggaasi meelaha ugu adadag ee wadda ahaan socodkeedu ku xun yahay dadka ay dareemayeen in wax laga qabto ayay baahida ay qabaan iyo qalabkan markay isla arkeen ayuubay is yiraahdeen warma halkan magaraasa waddo gebi la wada sameeyo sida qaaribkaana waa wax hore usoo dhacdhici jiray xilligii hore ee dowladda tamarteeduna ay waxoogaa yarkana dabacsanayd sharciyadeennu ayna aadka u shaqaynayn kambaniyada amba shirkadaha baacmustarka ah ee doonaya waddanka inay wax ka maalgashadaan wax ka qabtaan caqalado badan oo ka hor iman jiray waa isleeahay runtii tan iminka jirta waa ka cuslaan jireen oo laga soo gudbay inta badanna u baahan inta aan shaqooyinka la bilaabin in aad dadka loo wacyigeliyo oo laysla fahmo oo baahida dambe iyo waxtarka dambe ay leedahay bulshadu isla garatay iyo ciddii hawsha haysa ay tahay ayaa runtii waxoogaa carqalada oo dareenkaas dadka ku jira baahidana qabaan una arkeen iyagoo waddada ah laakiin baahida xarigan meesha maraya u qabaan iyo faa'iidada dambe u leeyahay oo aanay aad u fahmin waxoogaa carqalada ay ku sameeyeen dad iska dee masaakiin oo dan yar ahoo aan hawlan aad u fahamsanin runtii kambanigaasina annaga micno weyn loogu fardhiga dal qaran ahaan wa qasabnaa annaguna aanu nahay wasaaradda siisay laysanka in aanu hawshaa wax uun aada u fudaydina mar walba fudaydina isfahamsiino ummadda iyo kambaniyada waddanka shaqaysanaya ayaa runtii weymatay oo nambar dadii oo shiciba lasoo ceshay ilaa 20 qof runtii way naga dhamaatay si wanaagsan waxaan rajaynayaa 20 qof ugu dambeyn safdana in lasii daayo amnigooda iyo waxiina laga heshiiyey kambeerigaasina shaqadii si awalba watay si nabada oo lays wada fahamsan yahay oo la jecel yahay in hawshaa kambeerigaas uu sii wadan doono insha allah waxaa kaloo haddaba taasi shaqadeedii xilkeedii ahayd